السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سلام دماء أمد مسلم في نفس الوقت كجوجتان سومالي وين waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maamaha dhan social media hawleeyay isku haysteen oo aniga iga hadlayso oo ku saabsan sababta uu u baaqday barnaamijka lagu yiraahdo Somali International Fashion Show aniga uga baaqday. waxaan rabaa inaan sida saxda ah oo Ilaahay inoo geeyay inaan uga hadlo oo aan ku jirin maxaa la sheegay aan ku jirin maxaa la sheegay daboolnaan kale horta daan sharaxa barnaamijkan sababta aan u imid horta waxay invite gareyn ama casuumaad soo taqaanaan bal isoo casuumadan ku imaaday oo marka laga hadlaayo dad baa ka soo hadlay lacag buu qaatay markaasuu barnaamijkan kama qayb galin arrinta lacagta ah wax la yiraahdo lacag horta marka hore kuma iman waxaan ku imaaday casuumaad sharaf taas halkaas taata number 1 tan labaad maxaa la ii sheegay horta waxaan rabaa saddex u kala dhigo waxaan saddex ugu kala dhigaa tan koowaad aan rabaa inaan ka hadlo horta waxa la yiri qofka markuu caloosha ka baahan yahay uu dhargi karaa oo markuu cunto cuno ku dhargaa hore ugu sii socdaa laakiin markuu qofka qalbiga ka baahan yahay inuu qofka qalbiga ka baahnaado waa wax adduunka ugu daran marka qofka markuu qalbiga ka baahan yahay markuu maanta hadda markuu duhurnimada qadeeyo waa inuu ka fikiraa maxaa hadda casriye ka dhigan lahayd maxaad ku casheen lahayd caawda maxaa biri ku quraacan lahayd maxaad ku qadin lahayd maxaa habeenada ku casheen lahayd marka intaas si uu u helo waa inuu been sheegaa waa inuu wuxuu doono ku hadlaa waa inuu wuxuu soo hubiyay ku hadlaa inta ka soo hadashay barnaamijkan hadda baaqashada barnaamijkan aan ka baaqday qof ku soo hadla ma jiro wax runa qof ku soo hadlay wax sax maanta oo la hubay iyo wax meesha ka dhacay qof ku soo hadla horta ma jiro marka waxaan leeyahay tan number 1 waxa uga baxaya qofka markuu caloosha ka baahan yahay uu dhargi karaa laakiin markuu qalbiga ka baahan yahay ma dhargi karo waa inuu wuxuu doono sameeyaa been iyo wuxuu doono taas halkaas uga baxay tan labaad aan rabaa markii aan galo tan labaad waxaan uga hadlayaa arrinta sida saxda ah ee khilaafka ka imaaday sababtay ku dhacday aan ka hadlayo horta number 1 aniga waxa ii soo diray rag baa casuumaad ii soo diray hadal rageed baan ku soo baxay go'aan rageed baan ku soo baxay go'aan rageed aan meeshan ku imaaday nagoo imaanay hotelka degan markii la gaaray xilliga habeenkii inaan isdiyaarino ahayd hoos aan u degano hotelka aan deganaa la kaliya xaflad lagu dhigay marka hotelka inaan hoos u degano xilliga laga rabay inaan hoos u degano ka qayb galno barnaamijka baa gabar imaaday gudaha noogu soo gashay markaas waxay dhahday salaamu calaykum iyadoo gabadhii muransan markaas waxay dhahday waxaan rabaa waxaan gabadhii iyadoo waxaan u soo invite gareeyay dayax inuu u heeso in athletic madax ah oo meeshan joogo oo ka soo qayb gala barnaamijka waxay tiri waxaan u soo casuumay inuu ninkaas aniga igu heeso aniga waa fahmi waayay hadalka wiilasha isu casuumay wiil kamid ah banaanka joogeen aniga gudaha ku jiro qolka ayaga markaa meesha ka banaanka ay ku murmaayeen ayaga yaa murmeen marka aniga maba gelinba waa hawsha dhimaysteen hoos aan u degnay marka aan hoos u degnay la rabay xafladii nooga dhiman tahay albaabka bis inaan ka galno meesha dadku isku diyaarin lahaayeen dadka modelka ku libsanay wixii oo dhan marka taaganahay ay gabadha hadana igu soo laabtay noo imaadani xaaskeeda meesha isla taagan marka noo imaado waxay tiri salaamu calaykum haddii ay ka qayb galayso barnaamijka waxaa shardi ah inaad telefishin bay sheegto magaciisa aanu ma aqaano laakiin telefishinkaasna inaad berrito waraysi siiso waxaan dhahay excuse me sister maxaa u baahan tahay yaana tahay intaas ka timid intaas ka socota waxay tiri qofka barnaamijkan watay gabadha barnaamijkan dhan wadatay waa aniga marka aniga hadal uma furin ma xiri waan ka anagoo yani jawaabteeda diidan bay isku imaadeen ayaga marka isku imaayay dadka barnaamijka watay ee ay isu casuuntay ayaga iskhilaafeen ayaga dagaaleen waa baxnay kor fuulnay markaan kor fuulay haddana waa noola imaaday waxaa la yiri maadaama wiilka adnaan la dhahaan isu casuumay adnaanka ay imaaday wuxuu dhahay madaxayga fiir wajigayga fiir madama khilaaf xaggaas ah ma dhici doono markaan soo laabanay anagoo hotelka u baahan haddana mar labaad inaan galno baa wiilashii ka mid ahaa ayagana barnaamijkii baa ani gabadhii xaggeeda jiray oo haddana ii sheegeen anina gabadhii iyagu islahaayeen marka xaggaygu su'aal waxaan iga raali ahaa waxaan u baahanahay inaan barnaamij ka qayb galo marka ha ii soo dhawaaneen oo xaggaas iga tag wiilkii markaas maxaa la ii sheegay anaga iskhilaafnay iyo wiilkii kale aniga soo dejiyaa isu aamurmeen markay murankiiba wuxuu ku dhamaaday inay iyagu inta soo baxaan iskal isku dalbadaan ay is dagaalaan barnaamijka meesha ku dhamaaday qaybta labaad xaggaas uga baxay marka barnaamijka laga hadlaayo waxaan rabaa markii inaan midda saddexaad u gudbo oo beenta ay dadka magaalada wareejinayaan iyo social media iyo YouTube-ka meel walba ay wadaan waxaan rabaa inaan taas si sax marka uga hadlo ee dadku ka hadlayaan waa arrinta farxiyo tan saddexaad ku soo gabagabeyn doona
horta farxiin waxaan kaga sheegayaa horta habeenkii ilaahay baa ila ogiyay rasuulkiisa wax beenaan kuma daraayo farxiyo inta aniga sawirka ila galaysay ee iyada inta sawirka la galaysay ayadaaba iga badneenba ani oo qofba aan ima rabinba ayada dadku dhan ayada sawir la galayeen oo ayada famous kale ahaydba so waxay tiraahdeen gabar baa intay dayax u imaaday ay tiri sawir baa kula galay wuxuu yiri dayax inta marka hore farxiyo intay ka soo qaado horta maanyaradaas iyo aqliyaradaas iyo fudeedkaas iyo hadal daciifnaantaas qof ay ka muuqato oo dhashay oo lagu yaqaan Ilaahay kama dhigin oo miyi tan labaad marka arinta farxiyo ka hadlaysaan farxiyo kalsoonida ku jirto ma aha meel inta la yimaado gabartiida sawir aan kula galo qof maxaa la isha ka soo fasaxay kalsooni daradaasna ma haysan anaga farxiyo waa boqorad sidii boqoradii kale u nooshahay ragga intay meelaha soo fariistaan arinta farxiyo ka hadlaayo oo aan xishoonin gabar dumaashadood aan hadlin oo aan inay ka hadlaan inay qalad tahay ku hadlaayo farxiyo waa rag yani raggaasi ka hadlaayo waa rag ula nool xaasaskooda sida jaarida ajnabiga oo guriga uga shaqeysay xaasaskooda ula nool yihiin tan uma baahno hadal waxay nooshaa sida boqoradii nin jecel ay haysataa alxamdulillah waxa soo dhan kalsoonida ay qabto aan wax walba ka weyn kalsoonidii qabtana heerkaas daciif uma aha inay tiraahdo gabar sawir hal gelin iyo qof taageerayaasheedan iyadaaba igu dhiirigeliso igu soo dhaweyso tiraahdo teed kale dadka aniga taageer iyadaba iga jecel yihiin ba aniga oo saxda ah marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsantihiin dadka faaniskay ah waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa oo hadalkan oo dhan aan kusoo afjari doonaa hal eray inaan isticmaashaan wixii sida dayax si qaldan uga hadlaya aragtaan hal eray bilis isticmaalatan anaa keensan qofku markuu caloosha ka baahan yahay wuu dhargaa laakiin markuu qalbiga ka baahan yahay ma dhargaayo thank you